premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa aadna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka premier wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war kalamaan ee toddobaadka xurriyadda lagu jiraa waxaan oran lahaa markaan gumaystay dirniya daalinkiya tuugi ee calan yow noo daahirtaa roobsan noo daahay degelada hargeysay iyo xamar lamada daamoodba waatay daruuraha xornimo wada daroreene Soomaali baa deeqday oo ku dabal degay dugsi dhaxanta ciliyaato hool lagu dugaalaye barna daman hal weyn baa tihiye hoos talaalimee daawashada cirkan kugu matalay duhur dharaareede waxa dunida ugu muuqataa dayax sidiisii gobnimo intii doonaysay tii gunnimo diidan ee sharaf damnina raadin baa darajo siisaaye qalbigu jacaylkaagu degay kuna duxayaaye inkastoo daruufana jiraan daalna naga muuqdo markastaba difaacaaga adigu u diyaarnahay daayinkii ilaah baan bariyay deeqsiga ahaaye inta dulida nagu nool yahay laga dareerayo dusha noo surnow oo waqan darajada liicin warana waxaan su'aalay bacadiyalka caydhe bele yala nool silic xurriyad loogu baaqo horta bilan ma haystaan mise way iska beenbeen warlixdankii inaan xorownay lama xaqiri kare annagu waxaan oran lahaa usul duubka maalmahan socday oo shacabka xurtooday calankan maryaha lagu xardhey lala xaraamayo dadka iyaga xawaareynayo wada xamaasaysan hooyada xibnaha daalisi iyo xuudka soconaya daraartan xornimo qaadana xaadir loo yahay ayaamahan xuskooda wadani ku xaragoodaah xisbi ka hor yimaad iyo lawaaxayn mucaaradah xarta iyo wadaadkuba allay ku xamdinayeen hurda xalay nin seexdo ma jiro xuuradeed galay ciidankii xariyaha joogay baa xawli soo kacay iyagoo xambaarsaday hubka xiran diriiskooda xabadaha cirka loo riday ku xafladeeyeen inkastoo xan lama huursaday xoonki laga raystay xayi uma istaageen xig baa noo harsoon waliye gumaystaha allow naga xoray xaakim baa tahay ma uu yiri warab waan markii xaaji banaadir oo xafladdii xurriyadda lagu qabtay madaxtooyada ka gabyay wuxuu yiri geel god wariiri ma deeqo qof gubtay haah ma gafaayo goos buka daanga ma shiido war aniguna waxaan maqli jiray geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye labanin dugtaaye labanin dugta war anna waxaan maqli jiray baabuur dareera ma karaw don maraaw ani bada kidaba lade dile ya adale arwaad ka tagta du leysate siyaasatu du leysate ay daweeye waraa war ma haysane waa 26kii juun goor ma ladnaanay leelanki lugoyadi nadeysay 26kii juun aryaadha nin odayo soomaalida dhaqan xumadeeda iyo siday xurriyadii ugu dheeshay la yaaban heeskan maqlay hadaan 26kii ladnaan goor ma balaayadu nahasho war abdullah ninka odagaaya wax garadka badankiisu waxay la yaaban yihiin dad 6 sanadood xor ahaa sidan ma weegihiin waa iska qabiye qoraal war soomaalida dadka fakira qaar baa waxay aaminsan yihiin 9kii sano oo dawladdii rayidka ahayd oo dimuqraadiga ahayd oo la soo dooray jiray ay jirtay inay xor ahayd qaarna waxay aaminsan yihiin 22kii sano kacaanka 9kaa lagu daray 30kaa sano inay soomaalidu xor ahayd laakiin cid wax garata oo aaminsan 61 sano inaan xor nahay ma jirto war dad kalena waxay qabaan xurriyadda 19kii inay bilaabantay ilaa qof waliba siduu doono u dhaqmay war walow weyn waxba garan maysaane xaqiiqadu waxay tahay xurriyadda Soomaaliland 18kii May 19kii inay bilaabantay war waqti Soomaaliland 6kii 26kii Juun ayay ingiriiska xurriyadeeda ka qaadatay waa maxay 19kii sheegaysa war inta wada dhuxulood bay ku joogtay warnimayo gabar Soomaaliyeed oo qurba jooga ayaa waxa la sheegay sanad kasta inay xusto dhalashadii hooyadeed hooyadeedna waxa la yiri ayadoo yar bay dhimatay dadka xafladda ka soo qayb galana maxaad xusaysaa markay dhahaan waxay ku jawaabtaa dhalashadii hooyada ee xusaya aaway hooyo xafladda uga ma jeednay markay dhahaanna mar horey dhimatay bay tiraa marka xuska xurriyadda Soomaalida iyo xafladda gabadhaas dhigato waa isku mid baa la yiri warwarka waa iga dhagasheene xalay xafladdii 26kii Juun ayaa madaxtooyada ka dhacday ma madaxtooyada Soomaaliland ba lixdankii dadka oo faraxsan calan saarkii ayaa gohaad cabdigahayr gabyey wuxuuna yidhi dood iyo aabes bas bedelay garanna maysaane ducan dhaaydiin aasan iyo miciga maareeye goraygii dhashii buu ka tegay guubiska ahaaye taralkaama
buurina halkan uu guud madaw yahay arigaana abwaan abdullahi sultaanti macda allah uu naxariisteena maalintaas waxa uu yiri calankeenu suugeyne sahankiisa aheyno samadakii uu akaayay xidigaha mid la siiyo taahirkii kala guurnay tarayo manusqamo aan sidoo yahay eegne kaanasib kaanasare war war leedin ma wadi karo waa ku soo boodaysaane hal madaxweyne farmaajo ka qudbay xafladda xuska 22 jun wuxuu yiri aabahay wuxuu kamid ahaa halgamayaashii SWL oo xurriyadda dhaliyay asagoo gumaysiga u xiranana xurriyadu dhalatay oo yadeena halgamayaashii SWL kamid ahayd uu yiri markii halkaas waxa iga cadaatay madaxweynuhu SWL kamid ahaa iya maana yaabin sawirka madaxweynaha maalintii xurriyadda meel kasta lagu dhajiyo mugaan arkay hanbaal xabadaanan ogeyna madaxweynuhu SWL oo kamid ahaay war waxa la yidhi awrka dambe awrka hore ayuu sanqadkiisa leeyahay madaxweyne maxamed siyaad barre allah uu naxariistay 13kii SWL ayuu sawirkiisa 14 ka dhigay marka hadda madaxweyne farmaajana ma sanay tombos ka dhigi raba war cabdiraxmaan aadan cusmaan cabdiraxmaan kambaal wuxuu yiri buugii qalinjibinta madaxweyne farmaajo wuxuu ku qoray SWL inaysan xurriyad u soo halgamin oo ay gumaystaha la shaqeynayeen war kambaal waa qaran dumise madaxweynaha miyaa ogaa inuu madaxweyne noqonayo markuu warkan qoray war xalay madaxweynuhu markuu xuska xurriyadda ka hadlayay aad buu faraxsanaa waana kaftamay wuxuuna yiri khadiita diiriyag afkay soo daboolatay maxaa loo sheegay koronihii waa baxay oo hadda koronihii madaxweynuhu madikiraatu dalka uga saaray nin garaadu u qoray war madaxweynuhu xalay markuu halgankii Soomaalida ka sheekeynayay wuxuu yiri SWL ah hoggaaminaysay halgankii xurriyadda halgankii wqooyin waxa hoggaaminayay SNL iyo USC armagal ila USC dadku sagaashankii u maleeyaan haye lixdankii ayba halgamaysan miya warwarka ay dhex gelinayna waxa kale oo sheegay madaxweynuhu meel kasta inuu hadda ka socdo kacdoon midnimo doona waxaan ii yimid oo yiri dhalinyaro wqooyi ka timid dhalinyarada yimaadeenna waxay ii sheegeen oo yiri dalkan inuu yahay dal qeyraad badan dadkiisuna ka baahan yihiin arya hadda cabdi kuuso ma waxaad naga dhaadhicihe dhalinyara madaxweynaha u sheegta khayraadka waddanka ku jira warwar ma haysaana madaxtooyada Soomaaliland xalay xaflad weyn weyn baa ka dhacday war kuwina anasafad ma ka soo qayb gashay warwarka iga dhexgelinay dhegayso madaxweyne muuse biixina khudbad dheer buu ka jeediyey xataa waa dhinac taagnaa wiilkii khudbadda madaxweynaha afdhagoolka u rogi jiray soomaaliya la midoobayna miyuu yiri madaxweyne muuse biixina wuxuu sheegay 26ka juun koonfur inaysan shaqo ku lahayn inay xusaana ay deelqaaf ku tahay gumaystii ingiriiska aniga soomaaliland ku xoreeyay miyuu yiri xurriyadooduna kowda luul yay ahayde ha sugtaan buu yiri war madaxweyne muuse biixi wuxuu intaa ku daray 4 sano la soo dhaafay lacag gaaraysa 60 milyan oo caalamka soomaaliland lagu deeqi jiray farmaajo ka xayiray buu yiri wax dawladda xamar soo marayna xaaraan bay naga yihiin buu yiri war madaxweyne muuse biixi wuxuu kale u yiri nidaamka caalamka ku dhaqmo annagu waa dhammaystiray buu yiri dal muqdumbaardi oo madax bannaana waynu nahay oo waynu kala guurroos kuma laaban karay buu yiri war madaxweyne muuse biixi waxaa kale u sheegay tusaale waxa ugu filan soomaaliya dekedda berbera xafladdii ka dhacday shalay hawsheeda markii la bilaabayayna dawladda soomaaliya dagaal adag bay nala gashay hase yeeshee khayr allah siiye madaxweynihii hore siileeyo umuu toojin buu yiri war horta madaxweyne farmaajo madaxweyneyaashii ka horreeyay waa la dagaalamaaye muuse biixi kuwii ka horreeyey miyuu u ducaynaya adar wala weynay soomaaliland way shaqaafisaniyo war anigu soomaaliland inay goodo in la doonayo waxaan ku ogaaday xafladdii lagu qabtay fiila soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi laguma macsuumin waaqlow inuu diiday iyo inaan lagu casuumin maadaa kala hela warnimayo warmaysiin warbaahinta madax bannaan ee soomaaliya markii loo diiday inay ka qayb galaan xafladdii fila soomaaliya ee xurriyadda loogu dabaaldegaayay waxay leef ka wada dhigeen xafladdii soomaaliland ee madaxtooyada ka dhacaysay hayahe bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa miyay dhaheen war geel god wariiri madeeqaa lagu yiri war waxay dhaheen farmaajo haddii la waayo muuse biixiyaa la helaa war war mahaysiina xalay dhallinyaro boorama ku xusaysay 26ka juun oo calanka soomaaliya ku labisatay ayaa la xirxirayaa la yiri war kuwaas waa qarandimid soomaaliland ee jeelka lintaa ku cabeen war 26ka juun maalintii la xoroobay buu ahaa calankii la qaatana kan baluugaabu ahaa ee ama maa la wada xusa ama la wada tuuro war 26ka juun madaxweynaha soomaaliland un baa taariikh ahaan uga sheekay kara calankeedna lama ogola aryaadhaha calanka soomaaliland 91 u bilowday wixii ka horreeyay haddaan la dhaafayn war koora ha la wada qaato war cabdil oo garan may sida calanka soomaaliland 91kii uu ka horreeyey tawxiiddaana ku yaallo asxaabtii buu soo bilaabmay war wixii la soo maray cudne ma mooge waxaan dhihi lahaa
waqooyiga guntaday oo xornimo idilka goobaya waxuun bay hadda go'an hayaan kara gadoodeene hadaan lagu gabood falin midnimo kama gadoomeene kala guurka labadeena reer eedu kala gaadhey hawgar qaado ki aan lahaa nabad ha gaareene isna godobta bunbuuniyan gacalkay mooday war waxa la yiri dadka ruuxa garaaba hadii uu gaf sameeyo garaaw soo bixiyaaye hi kale dibka geystay hadii aanu gamayna waxuun sii go'anayo gudi saara qudhiinyo sidee loo galiya gaarima ka baxda adiga ma ku gasha adiga ma ku gasha adiga talo ma ka gooda warwar ma haysiina Soomaalida dhaqan fool xuma ku soo kordhay u fiirsada xaflad kasto la isugu yimaado waqtiga ku yar waxaan isla markii xafladu bilaabato ay bilaaban soo gaabe hadalka waqtigu waa yar yahay war waxa taas ugu wacan balan laanta Soomaalida marka koowaad waqtiga lagu balaban la isuma yimaado marka labaad qofkii mikrofoonka qabsada kama fuqo dadka hadlayna lama koobo musumaasoo Soomaalidu lacag la xaday u taqaan ko waqtiga la lumiyo ka bilowdaa halid wasiirka maaliyadda Soomaaliya beele wuxuu yiri Soomaalidu dhan musumaasoo bay ku nool yihiin hatta mid shaqadiisa guto mushaar xalaal qaata lama helayo yiri aryaadaha waa tii hore loo yiri musumaasoo Soomaali waa meheradeedii war Abdullah beele wuxuu yiri Soomaaliya waa mashruuc mashruuc laftiisa waa musumaasoo aryaadaha warkaan hayga wareerinay waxa la yiri calanka wuu caayartu ma anoon cidna ka cabsayn calanka wuu caayartu ma cidna anoon ka cabsayn haye ar haddaas uu sheegaysid Abdullah hargeysa ugu caayartu ar waa taas buu ala calanka ugu caayartu war maxaad buu ala ka sheegaysaa afgooye ma tiraahdi war horta wala weynay xarar dheer calanka ma geen kartiin war balcad been si tagi karin war shirki ay u balansanaayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada adis aba ma la wareejiyay oo loo balansanaa sabti inuu magaalada muqdisho ka furmo riyadi kala maana run noqoto waa baqda la yiri laakiin waxa la yiri madaxdi maamul goboleedyada caaradkoodi waa yimid waana aqbalan inay wada yimaadaan wardan iyo axmed madaba haday yimideen macud kala maqnaanaysa war cali gudlaaw iyo qorqor wali ma imaana la yiri musa socda mise waa lagu dhagan yahay war lafta garay waa yimida la yiri hadii laga fuqeyna cid kale in lagu dhagayo ma lahayn maayo war maxalay dagan mise madaxtooyada war shir iyo siyaasad iyo khilaaf bad ka sheekaynaysaane xagga horumarkaba mar qura kama hadashaana barqad batuun wuxuu sheegay in beeshoodu fooqa ugu dheer hargeysa ka dhisanayso abaalkiina ay celinayaan war shir ka dadaabshiilba waxay sheegtay guriga soomaaliya ugu dheer inay muqdisho ka dhisanayaan abaalkiina celinayaan aryaadaha war ma haysiina gobolka mudug baadiyihiisa ericid u xareysan in ya dab lagu qabtaa qurjib laga dhigaa la yiri muga waxaan la yaabanaa dadka nuucaas u dhaqmay xataa dugaagnimo waa dhaafeen maahino war dugaag ariga neef iyo labu ka cun lahaa ma gubeen war iskala saaray idinku niyo war jarmalka waxaa la yiri nin soomaaliya ayaa saddex qof ku dilay qaar kalena wuu dhaawacay war jarmalka markaad sheegtay inuu macaawino soo wadaan moodi war war ma haysiine mooshinkii lagu riday xukuumadda Sweden waxaa la yiri Soomaali baa qayb ka ahayd meeqa lacagaha loo qaybshay aryaadaha war ma haysiine saraakiisha ugu sarreysa Mareykanka ee miniyaa bulis joogta Soomaaliya naqdeen oo iyo ku hurgufay war garaadeen sharciga ku qaateen kuwaas Soomaaliya ma musuqa lagu bixiyaa waliba ma suuqiye inaadeero war hadalka hadda kiisda wax musuq waa la yiri war maxaa musuq ku diidaysan wala weynay talana ma haysiin war yaa hanadiin war musuq ma suuq la anti magala ku dhismi mayso arigaa kubi